wodayaal halkan waxaan idiinku soo gudbinayaa sheeko cajiiba fadeexad iyo ceeb dadkani i wiilkani wuxuu ka warramayaa nin iyo naag intay isu galmoodeen isku dhegay naagta ayaa la qabay gabadhoxaas ayay ahay wuu qaylay wuu iska murqaamay gabadh la qabuu isaga tegey bal waxaa kala qabsadaha daeega waxaa weeye dad kun gaadhaya kun iyo shan boqol oo qof oo ku nool magaalada nairobi ayaa waxay tugan yihiin gurigan hortiisa qaar gudaha ayay ku jiraan nin iyo naag ayaa isu galmooday gabadha waa la qabay ninkeedii waa ka shaqo tegey mid xun oo murqaamo iska qaylay uunbaa dafidhi bal waatani haddaba iyaa ka fujinaya bal sheekada ila daawada waa yahay walaalleh haddaba halkada boliiskii ayaa guriga hor taagan gurigii ayaa baadhitaan lagu hayaa ninka iyo naagtu way isku dhageen waanay kala foqi waayeen ilaa iyo ay ogaadeen dad gaadhaya kun iyo shan boqol oo qof alla ilaahu xeebtayadaas u fadeexadda iyo laydhka iyo sannaarka iyo xaraabada ayaa cidka gaadhay dadkao dhami waxay doonayaan inay sheekadan bal arkaan ninkan iyo naagtan lakala fujin kari waayey waxaa ummadaada arkaysaan waxan amadoon waxayna doonayaan inay arkaan ninkan iyo naagtan isku dhegay waxaan isagu meesha ka maqnayn ninkii gabadha isagu qabay oo teleefoon loo diray kadibna lagu yihi islaantaadi aad guriga sii dhigatay mid baa isku roray oo dabeedna laga fujin kari waayey bal sheekada ninkan ku dhacday hadaahibdaawo lawaaqisa xajiiba waa yahay walaal le hadaba hadda boliiskii ayaa gelaya waxaa lagaaga digayaa idoga inaanad faafinin si ninkio naagti ku dhegani wakbalg wuu iska fuulay balbayaaka furulaa ilaaa gaaaya magaaladiioo dhanba ugu timi nakab buu ku yahay waayahay hadaba bal daawada walaalayninkaniyo naagta lasu alhaamy waay waxaad qarsataaba way ku qarsadaan wuu iska qayl iska murqaaa adhouxaafaayiska fuululae balnaykaujidado dhaay wuu ku dhegan yah waxa uu la yaaban yahay sheekadan isaga qabsatay bal isaga wax quhunsuu islahaaye meesha maxaa kala kulmay waa hagaag haddaba balan inu daawadna sheekada meeshan ka dhacaysa allah allah waxaan kaaga digayaa haddaba inaad dhukuska farabadin oo aan xaafadaha iska gelgelin ama gabadh yahay aana dee wax iska shuuqsanin ila sidan o kalun baa lagugu alxami karaa ninkaa iyo naagtaasi waysasaaran yihiin maxee baa u hadhay kun iyo shan boqol oo qof oo magaalada kula noolina way gudul yimaadeen allah waayahay walaal haddaba sida dee doofaarkuun buu saahakada uga saaran yahy iminka gabadhiina waaba iyaduna dee laftayaa kaa qaada un bay is leedahay isaguna waxa uu la amankaagsan yahay ummaddii nairobi joogtay oo isagay daawanaysa iyo gabadhan dee usaaka istaaday waa yahay walaale bal hadda daawada ninkan iyo gabadhan waxaa kala qabsada iyo filimku waxa uu ku dambeeyo halkan waxaa isagu goobjo ka ah ninka gabadha qaba oo isaguna dhakafaar qaba waa kan dhamanka iyo gacanta ayuu isku hayaa su-aalo badan ayaa la weydiinayaa gebigiisaba waali ayuu inuu waasho waxba uuma jiro waayo gurigii sibuu ka shaqo tagay saaka waxa uu ku soo noqday qadar yar kadib yada kun iyo toddoba boqol oo qof dad kor u dhaafay ay guriga hortumayiin gabadhiisi oo qaawan nin isaguna qaawan oo dhakada ka saarania dal sheekada meeshan ka dhacday adeega ninkaa odaygaa waa ku taagan tahay o alaabtiisu yaryado meesha sii dhigtay baa dela iska korkaro tani waa gabadh iyadu doonaysa inay niyadda u dejiso oo faamiliga ka mid a gabadhani ayaa kusoo foorarsatay waxayna u sheegaysaa inuu is dejiyo waxnina ay iska yihiin wax dhacay niyaddana khayr u sheego muxuu niyadda khayr u sheega xaafaddiiba aqawanta waa isku dhagantahe war hayaay waxaa weey ninkandhakafarumyawaaa kaloo idin sheegay boliiski ayaa iagua baritandebolmabral fujin <FM> ila kala fujiymyaan shiikiyo sariifo waa laisugu yeeday nairobi oo dhaldulkaluawaxaweysheekada meeshan ka dhaays waa sheeko riyali oo xaqiiq waxaan iyaguna meesha ka marnay saxaafadii iyo miidiyihii iyo jornaaladii iyo idaacadihiua dajiib duubanayoo si jooga a socd haddaba madaxa boliiska ee magaalada nairobi ayaa isagu waxauu ogolaaday in sawir laga qaado sheekadan meesha ka dhacday maadaama oo uu yahay faldembiyeed aad u foolxun aynasan ahayn wax ceebtani la qariyo loona soo bandhigo in ay ku waana qaataan dadka falalka noocan oo kala ahy ku kaca mar walba hadaba waad maqlaysaa dhukusayow ama dhukusaysoy hadaad waxaanoo kale taqaanay iay ugu dhii kartoheeaanadhaadm waxawe wiilkani waa wiil aad yo aad u dayar oo dadiisa lagu qiyaasay koob iyo abaatan jir waxaana uu deris la ahaa xaafadan ninkan odayga ah ee gamcaha iyo dhabanka isku haya ee isagu sheeadani ay ku dhaday ayay jaaahyeenmmm hadda <laughs> ayaa la kala fujiyey kadib markii laysugu yeedhay culimmo badan waa kan wiilkii yaraay oo meel walba kamarad lagaga hayo oo yaaban gidaarka ayuu dabada geliyey sida idiin muuqanaysa waa hagaag hadda ayaa la kala furay waa kan bal haddaba halkuu mari kun iyo toddoba boqol oo qof oo wejigiisa doonaya inay daawadaan oo aanay qaaarkinba ayaa guriga hordiisa tuban boliiska ayaa isagu diyaar u ah inuu ninkan xidho kadinkana u taagan hadda maryihii ayuu xidhanaya waa kaanigiska yara xunaegokay xidhanaya waal haya ay meesha maxaafadeexaad ka dhacday waxaan walaalle kaaga digayaa haddaba haddii aad istidhaahda sheekada noocan oo kalea ku kac in ay kula kulmi doonto cawaaqibka noocan oo kale ah ayna tahay mucjisa rabaniga hadaba waxaa weeye xaafadaha ha iska gelgelin dalaqdalaqdana ha badinin haddii kale waxaad la kulmi doonta arrimo la mid ah noocan oo kale waayahay waxa weeye xaraabadoon dhot com ninkaasi way ninkaa meesha kasoo baxay ead alkaysa waa ooyayy waa maro dilasa waxaana uu ka tirsan yahay faamiliga faamiliga ninkan gabadhiisa lagu sameeyey arrinkan fooshaxun leh ninkii oo murugeysan waa ka halkaa sii dhacdhacaya ee sii soconaya waa ninka garanka cadsita waa ninka isnaanta laga koray waayahay walaaleh maxaanu idiin soo gudbin doonaa oo hadiyo jeer aad nooga barateen dhacdooyin xaqiiqa a waxa weeye cumar t v oo ku yaalla magaalada berbera halka daarooleh an software abdicatin ayaa fideogan idiin soo bandhigay arrinkanna si baaxad weyn usoo hirgeliyey waanaanu idi salaamaynaa aal halkan waxaan idinku soo gudbinayaa sheeko cajiiba fadeexad iyo ceeb dadkani wiilkani wuxuu ka waramayaa nin iyo aagi